بسم الله الرحمن الرحيم كنا تيجون أحسن دعوة ديال كسر وهذا برنامج كذا بقول كورارك وحلي كانوا كله آت ست صوص أو قد دعوتان تي في يونيفرسال أنا جو عبد الله أحمد رجع يدين سو جيدين يا قد بدأت كذا ودون تان وحاكم من قندونا إذا ماذا بوليس ك سومالي لان يا عاو حري حقيه يا أفيان كي حزب معارض كي ودني كدي مركي قدومي حزب عسيمانتا وتجريشيس أو باقي إن أي برئيس وي مادان حرونتا حزب عسى إما قال هذا هرجيسة waxaan idinaynaa faahfaahin arintaas ku saabsan iyo ciidamada booliska oo isku wareejiyay xarunta xisbiga qodobadeena kale waxa ka mid noqon doona al shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dawladdu ku lahaayeen deegaanka Lafoole waxa la sheegay inay ku dileen ku dhawaad 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada dawladda xiradaasna ay qabsadeen faahfaahin ayaan idinaynaa qaybahan dambana waxaad ku daawo doontaan xog ku saabsan سوق صرفك العجها فركس كاسي أو مدوني كودن بيه هذا الهينتي سكوسو بدنا يا مجال هذا مقدشو أو ضد كقارنا عشان إن العجوه دي اللي يسكده بمرشي حتى بوحنا دين هيا حق يوريس كوسا عشان أرين تاسي وحنا برامج كجلق يبقى لي دونا عبدولي أحمد علي أو كم قاعدير معلمه سلام ركانا قراء يجنا عصادة كشقة كشقة يستا سوق جنا عصي فركس kulanti wanaagsan markale hadduu aad leedahay qaybaha dambana waxa ka mid noqon doona barnaamijkeena sicir bararka la xiriira qiimaha lagu iibiyo guriyaha iyo dhulalka lagu kireysto guriyaha ee Muqdisho oo wali sii socda daraasad ku saabsan oo la soo saaray ayaan barnaamijkeena idin ku heyna hase yeeshee aan ka hormar dhinacay Hargeysa waxa la xiray caawa oo ciidamada booliisku ay xireen xogeyhii iyo afayeenkii xisbiga mucaaradka ee wadani iyadoo ciidamada booliiskuna ay tageen xarunta xisbigaasi waxa arintan timid kadib markii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Erro uu taageerayaashiisa maanta ugu baaqay inay isugu yimaadaan maalinta bari 8da subaxnimo xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa xukuumadda Soomaaliland arinta ayay ka soo hordheysatay wariyaha Cabdirashid Cabdiwahab ayaa hadda qadka telefoonka Hargeysa ku jira sayeshay intaan u gudbin markan aan idiin soo gudbiyo hadalkii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay bari 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qaranka lagu badbaadinayo inaan muusi xogayaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeerar anagu saxay oo lagu soo xulayay komishanka doorashooyinka qaranka xeerkii lagu aasaasay oo waa xeerka keliya inuu leenahay nambarkiisana la ilaayin badan baa maqasheen xeerkaas soo cidiyay ay tixi raacayso waxaa la ilaa xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001 xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray baarlamaankii horeeyay waxaana saxayay 8 December 2001 مرحوم مدحويني محمد حاجي إبراهيم عقال عبد الرحمن الرمسي تاسي وحي نتوصينا تا إنان مدحويني حقا قالوا هاين حيرارك الضلكة سبب تاسينا وحاس لا يحي وسببت أووين إيو مدحويني هو وطو مانا يو حيرارك إن ده نوغر هزيو مدد آسانا ديگه بركان نسكوها يسنينه laysku ma badi dareen in commissionka la bedelo saxafaduna way intaas soo sheerbay isagoo hadlaya muuse dhageysatay Cabdiraxmaan Erro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayuu kaasi ahaa markii uu hadalka jeediyay ayaa waxaa shir diraa'id qabtay taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi waxa uu sheegay in sharci darro uu yahay
dibad baxa uu ku baaqay. Anigoo daba socda hadalkii maanta 17kii bisha November 2019ka uu jeediyay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan oo ugu yeerayay ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeeray taasay daba socotaa sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay waxaan sheegay inaan sharciga ku adkaan doono haddii Alla yiraahdo marka dad la isugu yeerayo lama arkin wali mudaharaad Soomaaliland ka dhacay oo inta badan najaxay mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timid marka la isugu yeerayo dad ee ummad la doonayo in la kiciyo sharci bay leedahay mudaharaadku sharci buu leeyahay dalbaynahay sharci leh sharci waxaan lahayn la yeeli mayno mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadii inay soo ururtay marka dambena waxay doonta samayso aan sharciyaysanayn ma yeelino sababtoo ah dadka isu imanaya dad badan oo wanaag dad ku wanaagsan laakiin in xun baa dhex socda way yahay kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland caawa ciidamadu waxay xireen xogeyhii iyo afayeenkii xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ciidamo booliska ka tirsan la sheegay inay isku gadaameen xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si aan warbixin uga helno waxa hadda qadka telefoonka Hargeysa ku jira Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ah wariya Universal ee magaalada Hargeysa Cabdirashiid haddii aad maqli karto bal warbixin naga sii xaaladda caawa ee Hargeysa iyo xariga xubnaha xisbiga wadani Cabdullaahi aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caawa xisbiga mucaaradka ah wadani afayeenkiisa saacaddu markay ahayd 8:00 iyo waxoogaa xabsiga ayaa loo taxaabay waxaana ka horreysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inuu warbaahinta la hadlay intaasi kadibna maqribkii markay ahayd warbaahinta waxaa iskugu yeeray afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ee iminka hadda xabsiga ku jira barkad jaamac batuun intaasi kadibna waxaa laga dabageeyey oo la xidhay xogeyihii xisbigaasi ninka lagu magacaabo Khadar marka xarunta xisbiga lafteeda waxaa la geeyey oo hadda jooga ciidamaha jooga sida wii xaqiijiyey xogeyaha guud xisbiga xogeyaha aan idhaahdo ciyaaraha ee xisbiga Yunis Axmed Yunis waan goor dhoweyd ka telefoonka kula xidhiidhay wuxuu ii sheegay xarunta xisbiga lafteeda ay ciidamo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland ay joogaan way Cabdirashiid mas-uuliyiintii kale xisbiga guddoomiyihii iyo xubnihii kale ee muhiimka u ahaa iyagu ma xarunta ciidamadu ay isku hareereen ayay ku jiraan mise magaalada ay dhinac ka joogaan maya xaruntaasi ciid ku jirtaa Cabdullaahi ma jirto mas-uuliyiintii kale waxa ay joogaan guryahooda sidaanu ku helayno ila xoogaa guryahooda joogaan guddoomiyihii iyo xubnihii kale balse hadda waxaa la xaqiijiyey oo la sheegay in labadaasi xubnood ee afayeenka iyo xogeyuhu ay xabsiga ku jiraan xaruntana ciidan ay la wareegeen wararku intaasay sheegayaan wax intaasi ka faahfaahsan oo xagga ciidanka iyo xagga dowladda aanu ka haynaa midtoona ma jiro waaye berrina siday xaalku noqon doonto wax wara lagama hayo oo xisbigiina sida ayuu ku baaqay barnaamijkii xukuumadduna waa diiday sida hadda muuqata waa ay diiday oo taliyaha oo goor dhoweyd hadlay saasiid la sii TV-ga nu sii daayiba Maxamed Aadan Saqadi Dabagale waxa uu ku tilmaamay mudaharaadkaasi inuu yahay mid sharciga baabsan oo aan sharci ahayn balse afayeenka iminka xabsiga ku jira warqad jaamac batuun waxa uu sheegay oo maqribkii ku celiyey inaanay marnaba xisbigaasi joojinaynin barnaamijkii maalinta berri hadduu ilaahay yiraahdo ay dadka ugu baaqeen Cabdirashiid ugu dambeyn dareenka arintan ma ka muuqdaa magaalada caawa oo ma laga dareemayaa Cabdullaahi haa waa laga dareemayaa inkasta oo aanay jirin dhaqdhaqaaqyo iyo weliba isu soo bax iyo waxaasi aanay jirin haddana dhinaca marka la eego labadan xubnood ee hadda la xidhay oo weliba aad iyo aad uga muuqda baraha bulshada mooye wax kale oo dhaqdhaqaaq uu jira hadda ma hayno Cabdirashiid Cabdiwahaab tafaftiraha Universal ee Soomaaliland oo telefoonka Hargeysa igu waramayay ayuu kaasi aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid
waxay noo soo socda warar kale oo ay ka mid yihiin al-shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Hase yeeshee, waxaan eegaynaa arrinta la xiriirta suuqa sarifka lacagaha ee la yiraahdo Forex oo hadalhayntiisu uu aad ugu soo batay muddooyinkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana lacagahooda shirkado ka shaqeeya arrintan geliyey, qaarkood ayaana cabanaya. Waxaana suuqan uu yahay mid ku shaqeeya sarifka lacagaha kala duwan, dad badanna faham ku filan kama haystaan sida uu u shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Si aan u helno bal faahfaahin iyo xog arrintan ku aadan, waxaa qadka Skype-ka hadda toos ugu jira Abdiweli Axmed Cali oo ku magac dheer macalimu, waa qoraa, waana ganacsade suuqan ku shaqeysta, xog badanna ka haya, lana socday muddaba arrintan suuqa ganacsiga ee Forex. Abdiweli, ku soo dhaweynaya marka hore. Salaamullaahi calaykum. Waay Abdiweli, marka hore bal waxaad inoo sharaxdaa oo naga siisaa xog muxuu yahay Forex ama suuqan ganacsiga ee Forex la yiraahdo? Aad ba umahadsan tahay Cabdullaahi. Sida aan marar badan meelo kala duwan uga hadlay, qoraal la daabacay iyo mid aan la daabicin aan ugu sharaxay, Forex trading waa kelmad Ingiriis ah oo micnaheedu Soomaali ahaan u noqon karo kala sarifka suuqa lacagaha qalaad, oo nuckeeda oo kooban uu yahay isku sarifka lacag uu dal leeyahay oo lagu sarifayo lacag uu dal kale leeyahay innagoo isticmaalayna alad internetka, teknolojiyadda casriga ah, kombiyuutarada iyo moobiladeena. Dabcan waa suuq muddo jiray dunida horumartay iyo reer galbeedka dhexdiisana ka jiray, hase aate Soomaalida dhexdeeda ku cusub sanadahan u dambeeyay ilaa 3-4 sano u dambeysay. Suuqan waxaa ka xamaasha oo qayb ka ah waaxo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladaha iyo bangiyadooda dhexe, bangiyada khaaska loo leeyahay, iyo waaxaha waxa weeye maaliyadeed ee adduunka, sharikaadka waaweyn. Sidoo kale 2006 wixii ka dambeeyey waxaa fursad u helay suuqa inay qayb ka noqon karaan dadka shacabka ah ee aniga iyo adiga oo kale ah. Hase haatee, wax walba oo sidaas oo kale u fududaada sidoo kalena wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisa faraha badan, wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo dadka hoos bixi kara. Marka markii la dhaho horteed furan oo qof walba waxaan u geli karaa, waxaa adkaanaysaa in la kala saxo yaa run sheegaya yaa been sheegaya, xaggee xaqiiqadii ka raadsanaa, xaggee ma garanaysaa nala ku qaadi karaa ama nala ku xadi karaa. Marka dabcan waa suuq faa'iidana leh, khasaare leh. Siduu u shaqeeyaa Cabdiweli? Dabcan guud ahaanba barnaamijka Forex-ku waa barnaamij online ah ama internetka dhexdiisa ka dhacaya. Suuqan wuxuu dhexeeyaa marka ay shaqadu socoto maalintii, saddex waaxood ayuu dhexeeyaa. Waa adiga oo ah qofkii sarifla ahaa oo traderka ahaa, suuqii Forex-ka oo aad ka shaqaysanaysay, iyo wax loo yaqaano dullaal ama broker oo adigii suuqa idin dhexeeya. Marka aniga oo gurigayga jooga ayaa waxaan doonayaa inaan isku sarifo lacagta Mareykanka iyo lacagta Ingiriiska. Hase haatee Ingiriisna u duulimiyo, Mareykanna u duulimiye, lacagihii wadamada oo dhammi waxay ku jiraan brokerka dhexdiisa oo ah gacan saddexaad oo anigii suuqiina u dhexaysay. Meeshii anigu aan gaar u kala gadi lahaa oo macaamiil Ingiriiska iga gadatay iyo dollarka iga gadatay aan raadin lahaa, brokerka dhexdiisa ayay yaalaan. Aniga iyo boqolaal qof oo ila midan ah brokerka ayaan dhexdiisa ka samaynaynaa sarifkii oo lacagihii isku bedelaynaa. Waba iskii waxaa samaynaysaa qofku wuxuu u baahan yahay in la xaqiijiyo qofka uu yahay. Waxaad u baahan doontaa passport, waxaad u baahan doontaa waxa la yiraahdo waxyaalo lagu xaqiijinayo meesha aad degan tahay ama proof of address wax la yiraahdo. Intaasoo dhan markaa heshid kadib, brokerada suuqa laga galo mid ka mid ah ayaad koonto ka furanaysaa. Deetana koontadaas aad broker ka furato ayaa lacagad adigu leedahay ku shubanaysaa. Andaana tusaalan $100 ama $100 aad leedahay ayaad broker ka dhiganaysaa. Deedna $100 ama $100 ayaad maalintii dhowr jeer qayb iyada ka mid ah waxaad maal gashanaysaa lacagihii faraha badnaa ee brokerka dhexdiisa yaalla. Tusaale ahaan, waxaad tiri lacagta Yurub waxaan ku sarifayaa lacagta Japan. Labada lacagoodba waxay dhex yaallaan brokerka. Midda qiimaheedu liito waxaad samaynaysaa waad soo iibsanaysaa, midda uu qiimaheedu sareeyana waad iska iibinaysaa. Marka lacagu waxay isku raacaan lamaane laba laba ah, oo marka la leeyahay hal sarif kaan gelaya dollar qalalan ma sarifi kartid, waa inaad dollar iyo yen isku sarifteed ama waxa la yiraahdo New Zealand dollar iyo Australian dollar isku sarifteed. Labada lacagood marka israacaan, haddii aad bayrkaas ama lamaanahaas aad leedahay waad iska iibinayaa, waxa aad iibinaysid oo aad iska iibinaysid waa lacagta horeysa. Haddii aad tiraahdo waa soo iibsanayaana, waxaad soo iibsanaysa waa lacagta horeysa. Labada lacagood midkoodna inaad adigu haysato khasab maaha. Dollarkaagii ama waxa weeye shilin Soomaaligaagii ama wixii adiga kuu ahaa base currency-ga ama lacagta aad brokerka dhigatay ayay faa'iidadaada kugu soo galaysaa, kaagana baxaysa suuqa. Markaa gashid, marka haddii uu hoos u dhaco qiimihiisu oo aad tiraahdo hoos baan u raacayaa suuqan, intii jeer uu hoos u dhacay ayaa waxaa lagugu dhufanayaa xoogaagii ka midka ahaa $100 ee aad halkaas lamaaneed
هاد مال قشطي مركز سيدي عفكو لو بشي بيو وحفظت هزاعتي سيئة وقاتي لما انا هيبا سحان وان مال قشطان اما قر اما هو سرعة وحلو بينا علمك اللي هذا هاي انا اقونتي اللي هذا هاي انا حرفتي اللي هذا هاي انا سوقي اللي سعوتيد انا منتر يا معلم يا دادكو حاجة يا بلوشي اسكو حرن اللي هذا هاي سببتو سيد السوق عن فائدة فضود لوغا سمين كرو سيكس سي فضود اي خسارة فضود لوغا لوغا خسارة كرو واي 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 عبد الله واي عبد الله ضد بضن ايا هذا العقشتي او ادمو دا اني كسو براروين واي هندن بي قارهان مقدشو مركان ايمانو shirkada ayaana soo baxay oo hadda shaqeeya kuwaasi oo dadka u sheega inay lacag ku maalgashtaan dabadeedna lacagtooda ay faa'iido u soo saareyso markay u baahdaan lafahoodina ay heli karaan bil kastana lacag faa'iido ay helayaan dadka qaar aad bay arintaas ugu walaacsan yihiin iyada sharaxaad naga sii horta waxa jira waxyaalo badan oo aan forex ahayn oo forex loo ekeysiiyo arrinkan hadda ka dhawaajisay oo ah in maalgashi la sameeyo ma aha forkiska anaga waxa ka shaqeynaya anaga ama dadka shacabka ah aniga adigoo kala iyo doonaya suuqana qayb ka noqdaan noqod ingiriiska waxa loo yaqaan speculative ama speculation ay sameeyaan oo lacag ay maalaan ama hindisan oo darrosan meshay aadi karto kadibna risk ay og yihiin bay u bareeraan balse waxa jira dadka ahayn oo hedge funds oo iyagu sameeya hanti maamulayaal ayaa lagu bixiyay buug waxa jira anigu aan qoray of Somali ama yasiya forex Somali waxa sanan ku sharaxay hedge fund isku waa dadyo cilmiga forex ka bartay jaamacad uga baxay 19 sano 20 sano ku jiray kadibna kambaniyada waaweyn iyo dadyoga hantileeda lacagtooda intay ka soo qaadaan u maamula khaladka ugu weyn oo muqdisho ka jira waxa weeye dadka lacagtooda ugu shaqeynaya horta hedge funds ma oo hedge fund hadda taa weyna shahaado haysatid waa in waxa la yiraahdo international waxa la yiraahdo monetary fund iyo hay'adaha lacagta adduunka waa in ku aqoonsadaan inaad tahay financial trader ma aha retail trader markaas kadib ayaad oran kartaa dadku lacagoodaha ii keensadaan kadibna dadku waa inaad siin kartid waxa la yiraahdo waraaqo cadeynaya in lacag ku keensadeen bir ka maana waa in ku dacweyn karo qofkii waa in lacagtaadi meel ku raacan karo waxaas oo dhan iyagoo aan soo marin ayay waxay sameeyeen tii albaabka furteen ayay waxay yiraahdeen lacagtina noo dhiibta annaga idinku shaqeynayna fiican ma xumaan asaati laba arimood bawaan waan ka walaacay markaan arkay dadka sida ku dhaqmay waaritu koowaad suuqan cid wax ku balan qaadi karta ma jirto boqolkiiba boqol qof ku dhahaya kun doolar dhigo bilkasta 300 baan ku siinayaa ama kun doolar dhigo bilkasta 400 baan ku siinayaa waa qodob koowaad oo qofkaasi uu been ku sheegayo because meel ay 400 ka imaanayso lama oga xataa diiniyan suuq wax aan weli la gaarin qofka uma balan qaadi kartid ama natiijo aan weli la gaarin uma balan qaadi kartid khalad koowaad ay sameeyaan waa taas khalad labaad ay sameeyaan waxa weeye qofkan hantidiisa laga qaaday ama kun doolar ahaado ama 10,000 ahaado ama 20,000 ahaate lacagtiisa meel ay ku jirto ma oga wax lagu qabanayo ma oga meta trail fork iyo mobilka ay ka furantahay ma uu arki karo suuqa ay gashay inay faa'iido inay khasaarto ma uu arki karo marka waxay ka qaaday sumcadii bay fork ka qaaday oo waa dhac qarsoon bay wax laga dhigay marka aad raadi lacag ii dhiibo bil walbana faa'iido igu imow meel ay ka timaad aqoon hadda waxa kugu filan anaa ku iraada lacagtii inaga khasaartay oo suuqi baan ugu xumaaday wax way news baan ugu soo baxay nagu kala wada wayna dhacdaa tabcan waxayna kala u sahlaysaa xataa hadii saxayeen dadka saan sameynaya waxay u sahlaysaa kugu kala aan saxnayn oo tuuga oo ku daba gambanay inay iyaguna xafiis furtaan oo iraada dadka lacagooda ii keensada marka dawladda iyo waxa way dadyowga waxa way eeneen wadalka maamula aya laga rabaa waxaan regulation soo saaraan bangiga dhexe Soomaaliya ayaa la rabaa inaysan oran qof walba ayaa qof lacag u maamuli kara sababtoo ah sumcadii forexka oo ah meel ay dhalinyaradu lacag ka shaqeysan lahayd meel ay dhalinyaradu kaga galeen jiidka iyo dhibaatooyinka iyo durufaar qaladaad ka jira ayaa sumcadeedii waxa ku ciyaaraya dadyowga noocaas ah waana waa nasiib darro jirta way marka abdiweli waxa leedahay kuma jirto xeerkan iyo sida suuqaan u shaqeeyo inaannu qofna damaanad qof kale ugu sheegi karin in uu ku darsado lacagtu saala kun doolar bishii 500 uu qaato ama 300 uu qaato arintaas sax ma leedo no sax iyo wax dhowtoona ma sababtoo ah xaqee ayay lacagtaas ka imaanaysaa yaa ku sheegay inaad heli doontid 500 doolar waxa dhici karta in 3 asbuuc isku xigta suuqa uu san waji lahayn ma dadka lacagtooda gubisa no trade ma galaysi haddana trade gelin xaqee aad oo qof 500 oo balan qaado uga keenaysa waa meel la wixii marka nuxurka ka qaadaysa waxaan aan ku tiri gelinays wax weeye midda kale waxaa jira ilaa 4 suuq oo kale oo aan forex ahayn balse forexka uu eeg oo laga yaabo dadka lacagtooda in la geliyo oo xaraam ah qaybtooda waxaa jira wax loo yaqaan stock market waxaa jira wax loo yaqaan binary options waxaa jira bondski iyo futureski oo ah kulligood suuqyo aan forexka ahayn qofka muslimkaana uusan ka shaqeysan karin qofka miskiinka oo lacagta qaaday muxuu ka ogyahay lacagta saxda in suuqyada lagu jiro
ركوين مال قش يكل رقصي ملهاس بنجي كلا شنب غلا دور بالكست الله الصاري وحبك كم هذا؟ واي طبعا وبيك مستيك واي طبعا عبد ولا طبعا وحيش شجعان إن العقبة اللي جفها إذا سوقا أو هدي أن ما أنت العير قشطه العقبة كيف إذا يسوق فإذا يقصارها أنا أي مركز تا فإذا بدن تا سدا موجر أنا موجر تارنت نعم هدي أنا جو بسيط كي جب وقتي أنا جا عبد ولي معلم وحن هاي أساسها يهجميها معد كي وجوه الرئي أي سومالي دولة هذا كعلم فوركس برا أنا ودك فوركس أيانو برنامج مركا معد كي يسوق وقتي هيا أنا كده من دوتكم واحد بيت كي نقارك سيد دجنين وين هو كهار إيمانسا وكلها هسا فوركس خسارة دي س يفائدة دي س خسارة دي س أيها بدل هذه أنا واحد يري لبدي إسقابته هشيس كده هراء حما دت كان دت كأف معاني ده يكال سوء رد هيا هشيس كده هراء يا حما ودت كأي مر كوربين كل سوي شيء فوركس فائدة ده ده يخسارة ده وحاب بدل بقول كي بس عشان يتدبر خسارة ده لبا أيها السبب هو سبب كده هو يه قف كي عد ما عمله سمجته وأنا جه هاد كوشة ويه واحد يري هرتا فرن هرتا هبل باقلي كرت ادد باقلي سحبرتا باقلي سولالكا كاير باقلي ابا باقلي هو قفل باقلي عندنا لغم يخو وبدوين ما دام ان اللي يخو قفل بنتوسك قلبس خساريه انتوس دو ونيكي تو فيلم كسو داوده تشيكي تشان كدبنا بناك مركو سو بخي دد كفير كلا دعي سيري فيلم تو سو فهمتيو لبا فيديو لبا يوتيوب فيديو كداونيان كدبنا حسني فوركس كوبو انت سوق اسك غليا كو خساريه قلب كو ورت خسارده بدن كينيا واتاس قلب كلبات وخسارده بدن كينيا وحا وي سوقاني و خو باهن ياي تلقاد دجنان براكتيس فربضان علمي إن العكس كله قشط مباهنا سو مالذو نحنتي أنت هسيبو يكويرتان يب بناء على كين توضا بضمبا تلقات كون ويريا مرك لبلاس قطب أي واحد سواب النقطة عن دة كسوق السوق لو قفوا بمركورين وتشبه أو خسارة حد خسارة ذا كدي بدنا ويسكني يتشبه سوق ويسكجت يعني دنا لبس لا يدبو دجان واحد عن ورني محان سوق خلدي عنديبو النقطة ويحي عن سوق خلدي عسك سوسح مرك قفك كده ها فوركس وامل فائدة كلية تلا وبنتيس قفك كده ها فوركس دق دق بفائدة الله غيره وبنتيس maybe some cases ده كقيبته ولا جاي بقى إنه نصيبي نقدر أنا أي معلم في عن خلاله صف ضد أي دق دق وحكم برتان بس مرول بقى سوقا خسارة أولية فائدة أولية هاي وحقفك خسارة سي فائدة سجوا آمن كرنا وأقانت وسوقا أولية يعد وكحرية ويا معلمه أقدم بنتي أقان دروك سريعة أولية أرنتان aad baan walaaciid oo hadda uu soo badanaya gudahan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho talada aad siinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhageysanaya ee arintan la xiriirta maxay tahay aad doomaa santa Cabdullaahi ee laba qodob aan kula talinaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan adduunka dafiisa mid koowaad oo aan kula talinay waxa weeye forex ganacsi maaha waa xirfad hadii aad doonaysid inaad ganacsi forex ka dhigtid marka hore xirfad baro waxay ka dhigan tahay adoo yiraahdo taksiila noqonaya gaari nama wada aqaan soo taksigu waa ganacsi ku shaqeysan karta hanti ka sameyn kartid laakiin hadda xirfada gaari wadista aqoonsiga taksiila ku noqonays waliga ma noqon kartid marka qodobka koowaad ee qof walba la doonayo inuu fahmo ama maskaxdiisa ka dhaadhiciyo waa in uu forex xirfad ahaan u barto ee uusan ganacsi ahaan uga fakari talada labaad aan siinayo waxa weeye qofku inuu san suuqan lacag kale soo ordin forex ka cararimayso inta adduunka ay lacag ka jirto forex way jiri doonta hadii aad rabtid suuqaanna qayb ka noqoto marka hore wax baro marka hore deema isticmaal 20 jeer 30 jeer 40 jeer wax ka badan suuqaanta jaabi macallin raadso mentor khasab ma hataa inaad mentor gaadhid mentor raadso ama qof aad ku dayeeyid oo macallin kuu noqdo kadib talaabooyinkiisa raac raadkiisa raac wixii ka khaldamay si aad kaaga leexdaan hadii aadan waqti hayn oo mashquulsan tahay laakiin hanti ah haysto lacag ay ka badatay qof faaminka kamid wax ku barto xirfada ciyaalkaaga qoyskaaga asxaabtaada ku dhodhow ayagu hakaa guban lacagtaada inta qof aadan aqoonta lacagtaada u dhibito ka gubilaha balse marna waxa iska ilaalisa ina waxaan u aragtid fursad ganacsi oo qof lacag u dhiibana $1,000 $2,000 kadibna aad suugtid bishii inaad meeshaas lacag iska ka socoto xataa $2 bilood $3 aad kugu socoto maalin maalmaha kamid ayay galka qaniin doonta marka hadii aadan adigu xirfada baran karin qof ku barta maal gali oo ilmahaaga kamida ama qoyskaaga kamida ama asxaabtaada kamida qofka wax bar hadii aadan xataa baadiyaha ka soo kaxay ama ku iskuul ku dhameeyay mid kamid soo qabsan laakiin waxa iska ilaalisaa ina forex uu aragtid wax ma garanaysaa fursad ganacsi iyo qof walba inta iska galo qof walba lacag uu sameyn karo ugu dambeynta hadii uu suuqaan kugu cusub yahay waxa jira buug aniga aan qoray oo af Soomaaliya luqadaada hooyo ku qoran kalmad walba oo ingiriis ahna aan erey Soomaaliya ku turjumay free ah boqolkiiba boqol buugaas la deg hayaana kadib dadka marka soo gashid page kowaad ayuu saaran yahay akhri buuga marka akhrisid kadib go'aan gaar in ama forex lagu gu talagalay
أما إنه لغوه تلاقين أنتي عاد إسكسو قلنا لعنة كخسر له أنت سنقولتنا بالشيء الصومالي هذون عاد دوما سنتي عبد الله عبد ولي أحمد علي معلمه أو قراء يجنا عصدة كشقة يستسوق جنا عصجة فركس كشقة يستأني راه ذا أيو كاسيها أو قد كيسكيب كإسويدن يقول رمي عبد ولي عاد دوما سنتها waxay noo soo socda daraasad ku saabsan sicir bararka xoog leh ee wali sii socda ee ku aadan qiimaha lagu iibiyo dhulalka Muqdisho guriyaha lagu kireysto sidoo kale guriyaha magaalada hase yeeshee markan waxaan eegayaa dhinaca iyo al shabaab ayaa weerar ku qaaday galinkii dambe ee maanta fariisir ciidamada dawladdu ay ku lahaayeen deegaanka la foolay waxa halkaas la sheegay in al shabaab ay ku qabsadeen xaruntaasi oo ay askar kamid ah kuwa ciidamada dawladdana ku dileen oo lagu sheegay tiradooda ilaa 4 askari weerarka oo muddo socday isla markaana dhacay qiyaastii 10kii ama 4tii galabnimo ayaa markii dambe joogsaday ciidamo gurmadaha oo ka yimid dhinaca afgooyana la sheegay in ay goobta gaareen warar kalena waxay sheegeen isla caawa in weerar kale ay ku soo qaadeen meelo kamid ah deegaanadaasi deegaanka la foole ee gobolka Shabeelaha Hoose barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysan. Hay'adda Somali Public Agenda ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan qiimaha aadka u sarreeya ee lagu iibiyo dhulalka guriyaha isla markaana sidoo kale lagu kireysto guriyaha magaalada Muqdisho degmooyinka qaarkood. Waxaan arintan oo muddo soo jiitamaysay hadda ay u muuqataa in wali ay cirka isku sii shareereyso iyadoo aanay jirin cid wax ka qabatay sicir bararkaasi xoogan oo saameeyay dadka danyarta ah ee magaalada ku noola. Haddaba waxa studiyaha igula sugan Mahad Waasuge oo ah agaasimaha hay'adda Somali Public Agenda ee daraasadan samaysay. Mahad oo soo dhaweynaya marka hore, intaa kadib bal marka hore sawir guud naga sii daraasadan. Waa maasan tahay Cabdillaahi, daraasadan waxay si guud uga hadlaysaa qiimaha dhulka Muqdisho oo aad u sii kacayo iyo saameynta uu ku leeyahay dadka danyarta ah saboolka magaalada degan dadka guryaha kireysta iyo barakacayaasha magaalada ku nool daraasadan waxaan soo wadnay muddo 5 bilood ah waxaanan u kuurgalaynay waxyaabaha sababo ama ka qayb qaata in sicirka dhulalka ay aada u qaaliyoobaan iyo sida uu u saameeyo dadka magaalada degan waxaana soo bandhignay maanta waxyaabahaas ayay aad u falanqeynaysaa maxaa qaali ka dhiga qiimaha guryaha lagu kireysto iyo kan lagu iibiyo dhulalka iyo guryaha dhisan intaba Cabdillaahi Muqdisho sanadihii ugu dambeeyay waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu kobac badan marka la fiiriyo dadka ku nool dadka magaalada aad ay ugu soo kordhayeen sanadihii ugu dambeeyay waxyaabahaas na waxaa keenay magaaladii oo nabad noqotay maalgelin badan oo magaaladii la keenay waxyaabahaas ayaa waxay noqdeen marka waxyaabo ka qayb qaatay in dhulalkii ay qaaliyoobaan si gaar ah dhulalka xamar waxyaabaha saameynta ku leh inay xaafadaha qaar ay aada u qaaliyoobaan waxaa ka mid ah amniga waxaa ka mid ah kaabayaasha tusaale ahaan waddooyinka laamiga ah meelaha laga dhiso oo kale aad ayay u qaaliyoobaan waxaa ka mid ah adeegyada aasaasiga ah sida ay ugu dhow yahay dhulkaas ama xaafadaas marka waxyaabahaas ayaa ka qayb qaatay in qiimaha xaafadaha qaar uu aad u qaaliyoobo maa dabcan in kaabayaasha markii dhaqaalaha la dhiso sida waddooyinka kale dhulalka meeshaas ku yaala qaaliyoobaan waa waxa badanaa ku xiran isbeddelka meeshaas ka dhacay tan amnigana waa caqabada ugu weynay jirta iyadana waan ognahay ma waxaa jira wax intaa ka baxsan
oo saameynta qiimo kororka guryaha iyo dhulalka iyo kirada intaba gacan ka geysta. Tusaale haddaan soo qaadano, degmooyinka qaar ayaa jira oo amnigooda fiican yahay, guryahooduna raqiis yihiin. Marka ma waxaa jira sababo kale oo jira oo intaa ka baxsan? Cabdullaahi, daraasada inta aan wadnay arrimahaas waa arrimaha aan baarnay ka mid tahay. Dabcan qofka inuu xaafad dego ama uu guri ka kiraysa ama uu ka gato waa ikhtiyaar qofku uu leeyahay. Markaan fiirina marka magaalada siyaabaha kala duwan ay loo degan yahay iyo qiimaha xaafadahaas, waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid, tusaale ahaan, xaafadaha ama degmooyinka ay beel gaar oo kale aada ugu badan tahay, oo qabiil gaar ugu badan, waxaa ku yar dadka kale oo maaragtay inay dalabkooda ama inay degaan ama inay maaragtay dalabkii, maadaama ku yar yahay meesha dadku isku jiraana markasta, wixii saameyn ku yeelanaya marka price-kii dhulka. Marka meelaha, tusaale ahaan, dad kala duwan ay aada u degan yihiin, meelahaas ayaa waxay yihiin meelaha ugu qiimaha ugu badan dhulka, ama ha noqoto kiro ama ha noqoto iibin, labadaba. Way dadka barakacyaasha waxaad sheegteen inay qayb ka yihiin qiimo kororka dhulalka, qudhoodana lagu danaysto mararka qaar. Maxaad ula jeedin arrinta? Cabdillaahi, Muqdisho waxaa ku nool qiyaastii 600,000 oo qof oo barakac ah. Waana magaalada ugu barakacyaasha badan Soomaaliya oo marka la fiiriyo xadiga barakacyaasha ee ku nool. Muddooyin kala duwan ayayna imaanayeen, meelo kala duwan runtii waa laga saaray oo magaalada gudaheeda ah, gaar ahaan markii dadkii dibadda ay kasoo noqdeen, maalgelin badan la sameeyey, maaragtay ganacsiyadii cusub la furay, waxaa batay in meelihii ay ku jireen oo kale ee gudaha magaalada laga saaro. Inta badan marka dadka barakacyaasha waxay raadsadaan goof ay xero barakac ahaan ay ka dhistaan. Goofka inta badan lagama kireeyo, laakiin lacag horumarisa oo maaragtay bilow ah ayaa dadka iskale markaas goofkaas la siiyaa. Marka nolo ay ka bilaabato deegaankii, adeegyadii qaar maaragtay la gaaraan, xarumo caafimaad laga furo, waxbarasho, suuq imaato, qiimaha eriyadii ayaa qaaliyoobayso. Marka dadka goofka iskale oo kale waxay helayaan dalab inay qiimo sare ku iibsan karaan dhulkii. Markaasoo kale waa laga sii saarayaa dhulkii, meelo kasii fog ayaa dad kale oo goofley kaleeta ayay u tagayaan. Marka sidaas ayay uga qayb qaataan in gaar ahaan dhulka duraadka, iyagu ma ogo marka maslaxadooda ayay ka fiirsaan, laakiin dadka iskale goofafkaas iyo dadka dulaaleyda ama waxgada ayaa arrintan dabcan ka macaashayaal ka wadan. Dabcan iyagaba nolo ayay ka helayaan oo intay ku nool yihiin, kira lagama qaadayo. Marka way ogyihiin in maaragtay sidoo kalena ma ogo waqtiga laga saari doono. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay sanad oo kale deganaadaan, inayhadba sida maaragtay loogu baahdo dhulkaas. Marka waxaa hadda jiro guidelines ama oo eviction guidelines oo kale oo lagu dadaalayo in dadka barakacayaasha oo kale aanan waqti ku filan la siiyo oo kale, inaanan si degdega looga saarin meelaha ay degan yihiin. Way dabcan waxaan ognahay dowladdu hadda ma jaanguyso beeca dhulalka guryaha iyo kireynta intaba. Yay tahay marka cidda maamusha hawshaan ee hadba meesha ay rabtaa geysa? Dad kala duwan ayaa runtii saameyn kuley institutions in maaragtay sicirka dhulalka uu kaco. Tusaale ahaan, sida aan sheegay, barakacyaasha oo kale qayb ayay ka leeyihiin, iyo dadka u ah horjoogayaasha u ah oo kale oo goofafka iyo dadka kala tacaamulo goofleyda. Waxaa maaragtay qayb ka qaatay in tusaale ahaan investment ama bangiyada oo kale dadka qofka lacag kasoo qaadan karo, dhulku iibsan karo.
dalaliid oo kale waxaan soo baxday xaafadaha qaar kirada guryaha inay saameyn ku leeyihiin inay maaragtay sar u kacdo arinta kale runtii muhiimka ah oo qayb ka qaadatay waxa waaye sharciga dhulalka ee Soomaaliya oo law number 10 ayaa la yiraahdaa oo December 1980-kii la ansixiyey wuxuu sheegayaa dhulka labada nooc ee dhulka waxaa loo kala qaybiyaa labo mid la yiraahdo municipale oo dhul si kumeel gaara loo dega ah iyo dhul daminyaala la yiraahdo oo si permanent loo dego sharcigaas wuxuu sheegayay qofka hadduu iibsado dhul oo municipale ah in muddo sanad gudaheed uu ku dhisto dhulka daminyaalaha hadduu iibsadaan muddo laba sano gudahood inuu ku dhisto hadduu ku dhisan waayena in sharciyadiisii iyo lahanshihiisii markaasi hadhow dib u baahanayo inuu maaragtay process kala maro marka sharciga lama ansixiyo lama dhaqangeliyo taasina waxay keentay dadka qaar inay ka ganacsadaan dhulkii oo loo arkay in faa'iido laga sameyn karo dhulkii iyo in qofka uu iibsado dhulka isagoo ujeedkiisana ahayn inuu dhulkii ku noolaado ama balse inuu maaragtay muddo kadib uu dib u sii iibiyo dowladda doorkeeda muxuu yahay dowladda federaalka iyo dowladda hoose ee xamar intaba oo magaaladan iyada mas-uuliyaddeedu saaranta marka la fiiriyo kaalinta hadda ay leeyihiin runtii kaalin aada u hooseysa waaye tusaale ahaan dhulka marka la kala iibsado oo kale canshuur ayaa jirto oo reed hadba baaxadda dhulka iyo mitirada uu yahay la saaro dowladda taa meeshaas oo kale kaalin ayay ku leedahay notaayooyinka oo kale marka la kala iibsanayo lahaanshaha milkiyadda dhulalka iyo waxyaabahaas ay kala maaragtay qeyb ka qaataan laakiin haddana dowladda waxay ka gaabaysay tusaale ahaan in low number 10 oo kale la dhaqangeliyo la fuliyo iyo awooddeeda guud ee ku saabsan maaraynta iyo qorsheynta ee dhulalka oo runtii aada u hooseeya taasaa marka waxay keentay in sicirka dhulka uu go'aamiyo suuqa iyo hadbadalabshaqsiyaad iyo hay-ado ay gaar madax bannaan ay go'aamiyaan way saameyn ayaa ka dhalatay aad tiraahdeen saameynta muuqata iyo tan muuqan ee arrintan ka dhalatay maxay tahay runtii saameyn dhowr ah ayaa ka dhalatay gaar ahaanna waxay sicirka dhulalka aada u qaaliyoobay oo aada u saameeyey dadka saboolka ee magaalada ku nool iyo dadkii barakaca ku ahaa magaalada barakaca sida aan sheegay waxay la kulmaan in laga saaro dhulka dhul la dejiyo markuu dhulka qaaliyoba haddana laga saaro dhulka la dejiyo laga saaro oo aan deegaanaysan haysanin dadka kale saboolkii magaalada deganaa oo kale iyadana saameyn weyn ku yeelashay gaar ahaan kirada guryaha aaday u qaaliyoobeen xaafadaha qaar marka waxaa dhashay waxa la yiraahdo gentrification oo afka qalaad lagu yiraahdo oo ah in si aan toos ahayn dadkii loogu abuuro xaalad ay uga guuraan xaafadda marka hadda waxaa jiro qoysas badan oo magaalada gudaheeda deganaa oo ka guuraya magaalada sababtoo ah noloshii iyo kiradii iyo xaafadihii ay deganaayeen ayaa ku qaaliyoobay waxay guryo ka raadsanayaan marka meelo duulaadka magaalada ah taasna marka waxay keenaysaa in adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen tusaale ahaan waxbarashadii oo kale caafimaadkii oo kale iyo waxyaabihii ay ku heli jireen gudaha magaalada inay waayaan ama maaragtay aad tayadooda ugu liidato yaa arrintan wax ka qaban kara xalkasi ama aragtida aada soo jeedisteen oo soo saarteen daraasadiina kadib maxay tahay ilaa iyo afar tal ayaan soo jeedinay marka la fiiriyo muqdisho degmooyinka qaar ayaa aada loo degan yahay kuwa qaar waa maaragtay amni ahaana looga baqaa so magaalada haddii meel kasta qofka dadka wada tagi lahaayeen oo la wada degi lahaa saameynta maaragtay ayay ku yeelan lahayd sicirka dhulalka waxaa sidoo kale soo jeedinay in barakacayaasha aadka u badan ee magaalada ku nool u baahan yihiin in qorshe lagu maaragtay maareeyo ama lagula midayo integration gudaha dadka ay kula galaan ama dib loogu celiyo meelaha ay ka imaadeen loo sameeyo tusaale ahaan tusaalooyin fiican waxaa ah boosaaso oo kale hargeysa oo kale oo dadka barakacayaasha
xaafado maaragtay la dejiyay muddo lagu shirdiyay tusaale ahaan inuu 10 sano deganaado markuu deganaado dhulkaas milkiyadiisa ayaa ayuu yeelanayaa laakiin waa inuu 10 sano deegaan ku noqdaa xaafadaas oo kale muqdisho marka dhibka ay leedahay waxa waaye dhulkiyaa ku yar magaaladii oo dhulkii la degi lahaa oo maaragtay dibudejinta loogu samayn lahaa barakacayaasho kale aada ugu yar laakiin haddana qorshe u baahan tahay waxaa sidoo kale soo jeedinay in sharciyada dhulalka dib u eegis lagu sameeyo tusaale ahaan goofafka oo hadda magaalada meelihii ku fidaysa ah ma jiro sharci awood u siinaya dowladda inuu goofka maaragtay ay maamaarayso goofafka waxaa la yidhaahdaa waa dhul ay leeyihiin beelaha daaq iyo loogu talagalay marka meelihii magaalada ku faafaysana hadda waa goofaf mandate sharci ama sharci nidaaminayo oo qeexaya kaalinta dowladdana ma lahan in taasoo kale wax laga qabtay in dowladda sharciga low number 10 oo kale dowladda hoose ay fuliso iyo si guud in magaalada waaxiyaha dowladda hoose ee kaalinta ku leh qorsheynta magaalada iyo maamulka dhulka awoodooda iyo maaragtay aqoontooda la xoojiyo si ay awood ugu yeeshaamarkaas inay howlahaas wax uga qabtaan. Mahad waa sugi agaasimaha hay-adda Somali Public Agenda oo barnaamijka dabagalka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa wax uuna iiga warramayey daraasad ku saabsan sicir bararka ka jira magaalada gaar ahaan beeca dhulalka guryaha iyo kireynta intaba. guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka inta ayaan kusoo afmeerayaa waxaa farsamada iga caawiyey maxamuud mukhtaar cabdulle iyo khaalid maki xaaji tani intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono waxaan la kaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.